kuntu waxaan u wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh meel walbooda dunida dacalladeeda ka joogtiin waxaan hawadiina kalenaa maalin wanaagsan waxaa maanta ila fadhiyay saaxiibkii asad waxaan halkan maanta aan u fadhinaa ama aan usoo fadhiisannay inaan idinkaga soo gudbino hambalyo hambalyadaas waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso waa hambalyo weyn kuna socoto mid ka mid ah youtubeyada soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ama ugu caansan balse intaan videogana guda gelin daawadaha qiimaha leh waxaan kaa codsanayaa in videogan ama muuqaalkani aad like noo dhahdo sidoo kalena comment aad ka soo bixiso saaxiibadaadana aad la sii wadaagto haddii channelkeenna aad ku cusub tahayna waan ku soo dhoweynaynaa calaamada cas ee gududan taabo gambareerkana iska iloobin si aad u noqoto daawadaha koowaad muuqaalada aan halkan soo gelino asad ayaa la joogo asad soo dhowo wadow saaxiibkii khaali ee maxamed urfaan waxaan leeyahay horta dhammaan asxaabta waa inay salaamayaa meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan aad baa inay salaamaynaa sida aan ku bilaabo meeshaan waxaan usoo fadhiisanay hambalyo adigaan kugu deynayaa hambalyo dadkaan u sheegay inaan hambalyo meeshaan usoo fadhiisanay hambalyada dadka way naga sugayaan adiga ayaan kuu deynayaa hambalyadaas maxay tahay meeshaan maxaa usoo fadhiisanay maxaan dadka u wadnaa maanta dhammaan asxaabta qiimaha qaayaha leh aniga saaxiibkay maxamed urfaan waxaan rabnaa inaan u hambalyayno nin aada u qaaliya bulshadana magac ku leh muuqaalna ku leh la wada yaqaano aan qarsoonayn magaciisi waa legendka weyn ninka lagu magacaabo king ck films and flogs ninkaas odayga ayaa maanta jecelnahay inaan u hambalyano sii soco hambalyada iyo tahniyadaha maxay tahay hambalyada dadkaas weydiinayo taan wadna maanta tahniyada waa maxay tahay ma hees cusub uu ninka soo qaaday ma hambalyo maxay tahay hambalyo noocaa wad adiga horta mayd aniga ku badiya anaa sheegaya marka dambe horta ambalyooyinka horta itaaniidaha dadka ay isku diraan way badan tahay saaxiibkii ck koley suu asaga sheegay waxauu dhagax dhigtay dhagax dhigashadii aan naqaanaya dhagax dhigashadii waa dhagax dhigtay oo calaamadaystay kokow haye marka dee war la sugaaba marka waxaan leenahay bal koley horta waa dhagax dhigatay saa noo sheegtay anagana koley hadee waxaana asxaabtaada kugu xiran yani waxaan ku leenahay koley hadee hore u soco koley waa ku wada hambalyeynaynaa maadaama aad tahay mid ka mid a weliba waxaan jeclaa inuu qofka labaad ama qofka saddexaad inuu soo gelayo haddii youtubeleeda soomaaliyeed la dhaho dadka ugu waaweyn youtubeleeda soomaaliyeed oo lagu daydo oo dadka u ah macnaha legend u ah ayuu kamid yahay king ck si guud ayaan kugu wada hambalyeynaynaa annaga iyo weliba dadkana daawado waan kuu hambalyeynaynaa haddii videogeena aad daawato insha allah waxaan kugu hambalyeynaynaa halkan aan usoo fadhiisanay aan ku leenahay hambalyo king ck weliba anagu ay noo tahay late time ama waqti dambe ay noo tahay ayaan dabcan hambalyadan kula wadaageynaa saaxiib halkaas waxaad ka ogaataa inaan lagu weyn tahay tena qiimo iyo sharaf iyo ixtiraam aan ku hayno waa lagu qasban yahay saacaddan oo timeka ay koley noo tahay waan ku tusi karnaa waa sideedii adiga waxay noo tahay waa iska sagaalkii wax dhiman saddexdi habeenimo rubaxla saaxiib macaan waxaan ku leenahay hore usoco hore usoco hore usoco hore usoco guuleyso adiga iyo dumaashiidasub oo dagax dhigatay laakiin dumaashiida dadka maamaana sheegin naju calaale naju waa qof caana dabcan hambalyan ku leenahay oo aa taqaanaan shalayto ayuu video soo dhigay youtubekiisa uu kaga hadlaayo dhagax dhigashadaas aa sheegtay so inta badan dadka waa laga yaabaa inay wada ogyihiin tahniyadaas ama ay la socdaanba waxaan ka hadleyno haddana saas ay tahay in dadkii wixii dhan inkastoo ay la wada socdaan haddana qof kusoo dhowo hambalyo
dadku kaga duwan Soomaa aan sidaas awgeeday halkaan u soo fadhiisanay inaan u hambalyeyno saaxiibkeen King CK ayadoo wili waqti dambe ay noo tahay aan videogan waas ka soo gabagabeynayna waxa kaliya halkaan u soo fadhiisanay ayaa ahayd in aan idinla wadaagno aan hambalyadaas aan waan idinla wadaagnay adinkana commenti ahaan u soo gudbiina hambalyadaas aniga waxaan leeyahay saaxiibkii khaliya maalintii ay bacdo arintaasi waxaan qaadi doonaa waxaan leeyahay intii nidaamanayso anaa allah anaga oo dhan haddee koley hambalyadu saaxiibkeen koley annaga intiina kala koley intadaysan waan dareemaynaa labada hambalyeeyo oo hambalyo hambalyeeyo iska leedahay saaxiibkeen idib gacanta si wada jira ugu hambalyeenanaa guud ahaanteen weliba dadkana daawanaya xataa way ka mid yihiin hambalyadaas insha allah videogeen intaas kusoo gabagabeynaynaa iska taabta meelaha lin ku yaqaan lighta commentiga subscribe intaba share wax walba waa dadkii waa asxaabtiini oo idinleh tan intaan dib u kulmi doono video ama muuqaal kan ka xiisa badan sidaas iyo nabad geli.